إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وحن مانتا تعصي تيرانيا لأدرينا وأن هل كان بلشيدة كلاوة ذاقينا قويسكي يقرابضي iyo wasaaradda warfaafinta dhaqankii wacgelinta iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha hanba oo ay ka baxday fanaanadii weyneed Ilaahay baa weyne Aamina Cabdullaahi oo aad wada garanaysaan muddo badan fanka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeedba door weyn ku lahayd waxa uu maanta xaq Ilaahay u yimiday oo ay teedii ku noqotay waxa weeye magaalada Buurama halkaas oo aasku ka dhici doono bari hadii la ilaahdo maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii 3/2023 oo maana sabti ay geeridaas u dhacday aasku wuxuu dhici doonaa bari doona hadii la ilaahdo 19 bisha maanta hadda subax hadii la ilaahdo marka bulshada waxa loo sheegayaa intii soo gaari kartaa sida iyo geerida aaska inay ka soo qayb gasho ده وحوي أدوية ده معلم بقف نو دارنا يا قفنا ساسو دمنا يا هل خاص الله وضع مريا ولا هو خلاه الرئي رياو خلي الله هو قبر يناين وحوي شنو يكيس كعسومه قبر كنا وقعد جوا وحوي روضة من رياض الجنة بير بير راح الجنة ذا كمذا إن لله وإنا إليه راجعون الله نحر سبحان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.